waxa bariyaan baraha bulshada qabsaday waxa loo yaqaan rootiin ana kelmadda meel af ku hayso ma garanayo in ingiriis taa inay luqad kale tahay waa qofka tasarruf gurigaadi wixii ka socda halkan waa jikadi ana alaabta dhaqaya soo bandhig halkan alaab soo dhaqaya ama ana alaab meesha wax saaraya ama ana maxay ahayto weelashi rasteynaya ama ana raashin soo maxay ahayto karinaya السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نمان ولا الله وإنسان أنا ملك استوى جوكتان فريدة إذا ما تحكوا صعد تعقب لها الصمالي ملك استوى جوكان سداء استعمال سابرها بالشدة أما ضاع كسر دولس أما ضاع كسر قريص أما ضاع وانا سقف عفينس شوش الميديا أما برها بالشدة وشيء حتى صفر أيوة أنهر الله أكون مركا وحول بو أرمها هذا جوري هذا صادح دكتور شرف دروان مو وانا أحسن ama maanta waxaad ii wada jikadaada aad ku soo dhex sawirto ama maxay ahayd adiga iyo qaabana soo dhex dhigto ama adiga iyo maxay ahayd maxay ahayd cunta cunaa soo dhex dhigto waxay ahayd tasarrufkaada iyo arrimahaada daaqiliga ama gurigaada dhexdiisa waxa ka socdo ma wanaagsana ma waxa aad soo dhigaysa ha noqdo wax dadka anfaco oo faa'iido leh khayru naas anfacahum linnaas soo dhig shay faa'iido leh soo dhig fee fikrad leh shay dadka anfacaa fikir wanaagsan hadal wanaagsan maxay ahayd talo wanaagsan muxaadaro wax wanaagsan soo dhig laakiin maanta waxaad ii wada qolkayga jiifka kaalay arka maanta waxaad ii wada maxay ahayd jikadeeda waxaan yar kaalay arka maanta waxaas waxa ma tarayso marka ka ku ciyaarid adoo ma ka daneenays in la daawado oo dadka iska fiirsadaan gurigaada inaad soo dhigto xataa ciibaadadaada gabdhaha qaar iyadoo tukanaysa salaad tukanaysa soo dhigaysa ma fi xaaja maxaa salaadada dadka u soo tusaysaa ayadoo quraan akhrisanaysa soo dhigaysa marka dad istuusu seeno qonaysa marka ciibaadada riyaaya noqonaysa intaan dad waxa ina ciibaadada maxaa tusay salaada ciibaadada waa ina qabsato qofku wax xiriirku ilaahay la leeyahay asaga gaar inuu qarsana tarra oo qofku muslimka uu qarsana ciibaadada uu qarsan jir tan banaanka hodshanti salaadada ama masaajidki ama guriga aha laakiin adiga iyo tukanaysid adoo quraan akhrinaysid adoo taas waa tarbiya guriga ilmahaada tus taas ilmahaada u baahan laakiin dadkan caadiga maxaa tusaysa salaad aad tukanaysid maxaa u tusaysa quraan akhrinaysid maxaa u tusaysa maxaa qolkaada jiifka ma fi daaci maanta waxaan wada kaalaya qolka alaabtaana soo gatay fadhigeedii soo bandhigay jiifkeedii soo bandhigay qaarkood dahabkay soo gatay soo bandhigaysa yaaqi dadaan dahab haysana joogo dadaan ilmo haysana joogo dad duruuf haysana joogo dad xanuunsana joogo nimcada haysata qarso qarso isha waxay leedahay qadarta haddii si ka hormarlahan inagu cadsadishay qadarta ka hormaraa isha ka hormari lahan marka maxay ahayto nimcada haysta qarso social media dhanka wanaagsan ka isticmaal maxay ahayto ka isticmaal yaa ka isticmaal dhanka xun waxba kuma tarayso marka Allah ka baq oo Ilaahay ka cabso gaar ahaan gabdhaha iyo ragga marka la fiiriyo waxaa boqolkiiba boqol badan oo kun jibaar ah gabdhaha inay kaga isticmaal badan yihiin wiilasha social media sababtoo ah firaaqadeeda badan hataa waxba baranayn ama biil laga rabin ay guriga joogto waxay keenaysaa maanta dhan inay waqti badan maxay ahayto hata qaar ilmahooda dayaceen qaar nimankooda dayaceen waqti isticmaal wixii wanaagsan ka fiirso wixii khayra soo geli ka dhigayso waxaa soo gelin karta dadku anfici karta ku anfac laakiin social media iyo noqonin wax sirtaada iyo gurigaada waxa yeelo dhan banaanka aad keenayso dadka aad tusis sharaf darro waay akhlaaq xumo waay diin la'aan waay waxaa jirkaada maay kaa soo marisa tiro badan aad ka soo buuxisa oo kaanamka inaad isgadaysa camal aqran ama faruuri aad soo gaduud isticmaal zaid aad ka soo dhigta waxay is qurxintaada iyo waxaada guriga looga baahay ma dir ugu qabo ninkaada isugu qurxi keliga isku qurxi laakiin dadka ha u soo bandhigin quruxdaada banaanka soo dhigta waa il waa cayuun waa maxay waa foolxumo xataa sidoo kale caruurta ila soo dhigamo cunuga maanta ay dhashto waxaa u tahdeeyaa hebel adimaka cunug kuu dhashay qof kaloo walaalkaya waxaa jira ilmo aan haysan oo caruur la'aana oo wax caruur oo cir iyo dhumeel uusan tegin ma jirto daawo uusan galan ma jirto isbitaal uusan tagin ma jirto hal cunug inuu dhalo adna maxaa ku faanaysa sanad kasta inuu cunug kuu dhasho qalbiga walaalkaada kale ilmo la'aanta ilaali caruurtaada laftirkooda xataa ha soo dhex dhigin baraha bulshada waa cayuun
waxaad qalbi dilaysaa gabadho badan oo ilmo haysan. Gabadh baa waxay tiri social media iida markii laga qofaday madaxa ay waxaan muunay tiri Facebook sawirada ilmaha markii la soo dhex dhigay aniga ilmo aan soo dhex dhigan haystay tiri. Marka walaalayaal duruufta adiga ku jirto qof kale dhibaysa, nimcada adiga haystana qof kale aan haysan, hata carruurta kuu dhalanayso iyo kuwa kuu joogaba ha soo dhigin social media. Dad kale walaalaha waxaa jira aan carruur haysan oo ilmo la'aan ah oo maxay heeto murugaysan, qalbigooda ilaali, ha ku ciyaarin nimcada adiga haysta qof kale aan haysan. Sidoo hantida haysta xata ha soo bandhigin, ha qari masaakiin badan joogto duruuf badan, hadaa dadka caawineen waxba kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Marka walaal baraha bulshada dhanka wanaagsan ka isticmaal, Ilaahayna kaga cabso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.